عيالكاسي وحا وا شيخ محمود اجري حسنات ان لا سو كوبي كرين اي بهسيو هران وحان شيخ محمود انو دمهيستو جعل يحي شيخ محمود ما اركيس افجرو دمهيسو ان شاء الله دعي لهي مالك خيرات واي واي نو دعي نو سو كوب ان شاء الله ادو راليا واخ مال هل دقيقه هل دقيقه يعني حجاي بدن عبد متي ليري الله ونحريست الله ونحريست حجاي بدن عبد متي ليري حجي وبلدان بدن كبتيمت ايا كدي متي حجي الله ونحريست الهي ها ونحريست حجكو دو كوي لاقبلين الله كدغو الهي بوخر كو خان اوغ برييينا اني اوغ بريايا انت لافك كو جيرتن اي امين ليين اوغ بريايا دمانتود الهي كو حجاي داس كدي متي حجك الهي ونحريسو امين او بن قدوس كوارات انت حجكو دو لاقبل الهي كدي الهي كدي الهي Somali isku soo qabo ilaahu intii Soomaali wanaageeda ka talinaysan ilaahu weyn oo waaxid u gargaar rabbi weyn oo waaxid inta xumaanteeda ka talinaysan ilaahu weyn oo waaxid oo kii soo toobayeen ilaahu degdeg noogu soo toos ma soo toos hunaga qabo ilaahu naga qabo ilaahu naga ii adduunka meel walba muslimka ku dhibaateysan ilaahu gargaar oo dhibaatooyada ka qaad ilaahu wadaag walaalkayna aadanay noo baratay afkiisa adinkiisa gacantiisa maskaxdiisa ilaahu noo baratay weyn waaxid oo dafkan inta ku jirto wanaaga jacayl ee inta Soomaaliya wanaaga dhacan ilaahay waxaan uga gabariyay ilaahay waxaan uga gabari adduun aqalbo ilaahay naxmo inuu siiyaan ilaahay uga baaqay adduun filan ma aqal firjanna uga gabariyay weyn waaxid ka ahay baladkayna oo roob laan dhibaato haysta ilaahay raab qaar qaba allah nasiyo oo umada ku doogsadaan on beeraha ka jajabinin on guryaha ka halayn ilaahay ha nasiyo oo in lagu doogsado lagu barwaaqaysto allah nasiyo soomaali meel kasta joogtana dhacan wada jirta allah ka dhigo xurgaladana dhibaayo oo baladka dhaxdiisa xurgalnimo umada isku diraayo umada isku keenay adduunka ka jaasuusay kuwaad ilaahay waxaan leenahay ilaahay naga dhaafso ilaahay naga dhaafso ilaahay intii umada isku soo gumaysanay ilaahay u gargaar ilaahay ilaahay maanta adduunkan ka tageynay ilaahay maalna daraal naga taa ilaahay noo gaga dhig weyn waaxido ilaahay intii soontayna soonkooda aqbal arafadi soontay ilaa sagaalkaas berintii soontay ilaahay naga aqbal ilaahay ciidi ciidan nabadeed ilaahay nagu gaarsi weyn waaxido ilaahay maalintan faraxa ah soomaali iyo muslimko dhan ilaahay farxad doodo u taamiyeel weyn waaxido ilaahay maalinka adduunkan ka tageynay maalina daraal naga taa naga dhig خلق نوغو دنبه كلامك نوغو دنبه إن إله توحيدك نوغو دنبه وبالله التوفيق وصلى اللهم إله قفت إلي قيري دنبه كل منه وبالله التوفيق وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا ليالك سوا شيخ محمود أجري حسنات على سوكو بكر إيبه كسيو ضد نورا يا دوني إنا استوريان كهدلان تانيس واسين دونا بلس لكن ماركيس وحان ربنا إنا دقيقات آن إدين دارنو بروفيسور عبد الوهاب او ودشاي ماركايسه معني دغودي كينيان عان كا اه ايا هادلاي بروفيسور عبد الوهاب وها او كا هادلاي اريمها قبورها قبوران محلال با مسو حارام فاغيستودا بل دقيقه دان ان بروفيسور عبد الوهاب انو ايغنو بروفيسور عبد الوهاب وحو لهي دغودي علماء عسكري هاي لا ايغا ويفتودي ايغا معنا يعني يري مارتي وها ويان وا لوق فكره ومعنا وا لا وان سو فاغي كرا markaan waxaan rabaa in culimada inay hirtaad u firstaan feenaan lahayd oo ay joojiso gabi ahaanba aad operationka aad ay ku faagayso qabraha ay joojiso kadib markii yaani qabraha saga ah yaani waxa weeyaan xayndaab dibi ah lagu loodiso kadibna marka laga fikiro mustaqbalka sidee laga yeeli lahaa waxaana dawladda inay ciidanka u dhisto meel ka baxsan magaalada badan ciidamada waxa weeyaan waxa loo dhisaa meel ka baxsan magaalada loo dhisaa marka inay dhisaan yani xarun ciidan oo ciidanka badda u leeyahay oo state of art ah way kaasi waxa waa professor abdul wahab waanu dhageysanay waxa uu tilmaamay in khald ay tahay in qabuurahaasi macnay la faago meel kale oo macnay dawladdu ay dhisi karto jira maxmuud faarax iyo rakala isoo wacay hindu cusub la iyaga janis waa si doona ciid mubaarak ayaan idin leenahay baraha bulshada ayaan u saarnahay mowduuceena wixii soo galgalaana diyaar baan u nahay abdusalaan oo fiilan ku jira ayaa ku jira qadka abdusalaan soo dhow ah macali waa dhow dhowahay waana ku salaamayaa akhyaartana waa salaamaya dhamaan meel ay joogaanba salaamullaahi ciid mubaarak mubaarak ciid mubaarak kullu bintay ficaan maxay ahay toy kolay maanta waa maalin wanaagsan oo muxuu ahaa maalin khayr qabtaa ciida maalin walba waxba maalin walba waxba cusub horta waxaan arkayay aadan madoole oo baraha bulshada dadka la hadlayo oo leh muxuu ahaa hanjabaadiya isku daraya iyo baryootan baan arkayo marna leh
وحوها دادك بينت الشيغية دادك مارتي أما حوها أمانك لصوية وحلوها قوانية وتحسنها يهن شبعات نقونيسو ماركا دي أمدى الصومالية هداي مدحوينتها هداي رئيس الوسارتها هداي قدومية بحرلماتها ويكاق وستين بحايا هاي توي سمع الدين لما صار نقارن الصاويح هرا اللي ذكر كيف غفر بكو غفرن قال الله أمر إن ما يراد كصف عنا الإنسان هرت يجا تعسان لا هي واحد أنت كوالد رمانت إن كه الله الله يا أبي أولا تنور بجاه هي كقيل الإنسان شوي ما واحد أركي دولة واحد صار في مقال بي صار في واحد إذا إذا ماذا دولة قر إذا ماذا هو قرن كصوماليات وقولوا وين شو هي وكسو هو ينتهي وده حيسابين دوا يحضف ويرفع يقالين وكوه كيين باي واحي قفصدين باريه محوها اي تشوغين على الشباب كوردون باي كسفين قولوا الله تعالى كرا يسوه بيين إذا ما لأسنا واحي هو قامني هدو واساسو عد واحي هو قامني أنا مقال كاخرياي كودن بابي ما يادور يا أخيرا نتشوغ واحي هو قامني ننك اللي يادا محمد دير أو مدير واحي هو قامني مركي السياء صابقين محوها أصور هذه سي واحد صادقين صعدك كذب وعلى شيء إنك ينود تي إذا ما يصير لله يسجن على هاي هون حريص تعود تي مركب وسوك يا كمان ويدي معايا تي إذا يرادان محوها إنك ينال أو واحد دجال بعينه يرادان جورو كجار أو دجال بوق على جورو كجار إياه محوها يصعدي هون تي لولا وسوك يا كمان ويد مركب dowladda ayada laftigeeda afar ku godan tahay hadda ka horna waan ka hadlay wax badan baan ka hadlo waxaan reer mainland xasan waxaan u soo dhudhumayo marna habradii soo diray marna uu leeyahay ana idin imaanayo meelaha ka jilicsantiin boogaanayay xadkiina ka xirto hoos u soo deynin waxa laala wixii ka imaanaya wuxuu ah xuduubdiina ka xirta Soomaali xalbay helaysa hadii runta la isu sheego oo la isu dowladayn oo muxuu ahaa balaayo la isu maleegin marka iyadan taas baan leeyahay qabuuraha la qufayo oo haddana xajka la aadayo de maxay ay toyota laba waxyaabood meel wada galaan ilaahay baan ka baqayaa waa cibaadaysanaya iyo dambi baan tiibanayaa oo dambi baan dhex taagaraa gudoomiyaha gobolka Banaadir asagaa Banaadir xukuma iyadoo qabuuraha la qufayo xajka uu aadayo seeb uu aqbal wiye qala culimada inuu deynayna inkastoo culimadu hadda ku fadwaraayeen ay culimo sheegayeen oo iyaga laftigooda wax walba ay leeyihiin marka waxa soo artay xasan meelaha uu tagay hadda Norway oo kale uu tagay maxay haytay wuxuu ka qayb galay shir dawladaha hoose sida cashuuraha loo bixiyo ayuu ka qayb galay dadka iska leh shaqadaasna waa la garanayo Switzerland buu aaday galay Switzerland wuxuu ka qayb galay seminar nabad lagu baray dadka loo glasska baa ka qayb galay xataa maxay haytay ururada bulshada iyo baa ka qayb galay xagga qoryaha cashuurta qaaday waxyaabihii hata ay qabanayaan dadka loo glasska wadankii safar uga dhigaya inuu wax soo qabanayo uga dhigaya marka xasad meel kasto laga fiiriyo waa ceeb soconaysa waayay su'aal aan ku weydiiyo marka markayse yaani hadda in baraha bulshada yaani kama hadli kartaan la yiraahdo farmaajo markuu joogay iyagu maxaa iyagu macneeyma soo ma hadlaynin ma la xiray maxay hadda u diidayeen hadalka wallahi waxa weeyaan shaqada ay hayaan baa shaqo fiican aha marka noocay baa isturay leeyihiin waxa weey ceebtooda banaanka taala xilligii farmaajo ay joogeen xataa waxyaabo dambi oo maxkamad la isku geyn karay ku hadlayeen sida dagaalkii ahliga hayay Soomaaliya 1900-kii inay geel xataa 1900-kii ku soo qoran taasoo cadiifad iyo qabiil iyo kicin dadweyne oo qabyaaladii dib loo soo celiyay iyadoo laga gudbay dowlad la dhisay marka ceebtooda macnaha waxa weeyaan ceebtooda hadda banaanka taala sharayna dhiiqay uga hadla galeen hadday dhiiqa jirto xasan sheekh ninkii lahaa muxuu ahaa ninkii saadiq joorow dhiiqa lugaha kula jirtaa iyo lugaha kala bax macnaha qabiilka soo raac weeyey marka ayaga toodu siyaasad ma ahayn waxay ka hadlayeen waxa ahayd wax dadka isku dirayo kicin bulshada qabyaaladii lagu murmuray oo lagu hoogay adduunka horta sideeda waxba laga bartaa oo waxa wax laga bartaa muxuu ahaa wax hadday dhacaan oo lagu khasaaro waxba laga bartaa oo wax laga bartaa waxay tahay